madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Dani ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Puntland General Bile Faarax Cali iyo taliyihii hore ee ciidanka asluubta Puntland General Cali Nuur. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadda ka qayb galay wasiirka cadaaladda dowladda Puntland iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta iyo kuwa dowladda Puntland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland iyo saraakiisha munaasabadda ka soo qayb galay oo hadalka isaga dambeeyey ayaa bogaadiyay shaqada wanaagsan ee uu ka qabtay taliska asluubta taliyihii hore ee ciidanka asluubta Puntland, waxaana ay sidoo kale shaqo wanaag u rajeeyeen taliyaha cusub ee ciidanka asluubta dowladda Puntland oo maanta xafiiska la wareegay. General Bile iyo ku-xigeenkiisa General Gantal oo saaka ay sheegay inaan macalinimo ahaan jiray, arrintaasina waa arrin iyaduna wanaagsan. Waxaan kaloo mahadinayaa oo aada u mahadinayaa oo uga mahadnaqayaa hawshii weyneed uu soo qabtay General Cali Nuur oo runtii waddanka fadli ku leh, sidii la sheegay daana ku soo gaaray, wax badanna qabtay. Aanu soona wada shaqaynay, adigu isaguna waa mahadsan yahay, oo waxaan rabaa in si fiican balmar hal mar loogu sacbiyo generaalku. Haddana waxay yihiin ciidan gacanta ku haya dembiilayaasha dalka ka gala dembi, ama ha noqdeen xukumanayaal, ama ha noqdeen garsugayaal. Waxaa la baray sidii ay u badbaadin lahaayeen oo isaga ay u daryeeli lahaayeen xagga caafimaadka, xagga baahidiisa, xagga nabadgelyadiisa gudaha iyo dibaddaba. Oo aan magaranaysa wax caqabada aan la kulmin, way iska jiraan waxyaalo fara badan oo dhidhimano adduun ma dhammaystirmo. Insha Allah waxaan idiigu ducaysaan, aniguna aan u tafaxaydanayaa in aan meesha ay taagan tahay hore uga sii qaado, waxaana ka qabto aniga oo kaashanaya talixigeenada iyo saraakiisha ciidanka asluubta ee khibradda u leh shaqadan ay hayeen. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, waad mahadsantihiin. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa bogaadiyay shaqada wanaagsan ee uu muddada dheer soo qabtay General Cali Nuur, taliyihii hore ee asluubta oo maanta xilka wareejiyay, waxaana uu ku maamuusay billad iyo shahaado sharaf uu ku mutaystay sida uu u soo dhisay ugana shaqeeyay waqtiga badan u geliyay ciidanka asluubta Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqay in xarunta kuliyadda tababarka ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee ku taala Garoowe loogu magacdaro General Cali Nuur, maadaama uu dhowr iyo toban sano ka badan kasoo shaqeynayay dhismaha ciidanka asluubta Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ka mahadceliyay sida wanaagsan ee ay u dhacday munaasabadda xil wareejinta taliyaasha ciidanka asluubta Puntland, waxaana uu sheegay in dowladnimadu ay ku dhisan tahay awaamiir iyo sidoo kale kala dambeyn, taasi oo ay laf dhabar u tahay sarreynta sharciga oo aysan dowladdu marnaba gorgortan ka galaynin. Waxaan kaloo intaan hadalkii u gudagelin aan rabaa inaan guddoonsiiyo bilad daha ugu sarreeya ee Puntland oo ka turjumaysa bilada Puntland iyo shahaado sharaf. Sharciga ciidanku waa uu ka duwan yahay kan civilianka, maxaa yeelay dowladii waxa ay ku jirtaa oo rukni aasaasi ah waa ciidamada. Haddii la waayo ciidamo tababaran, disiblin leh, ilaaliya sharciga, waxaa halkaa ka dhacaya fawdo wax dowladnimo yiraahdani kama jiri doonto. Waxaan rajaynayaa saraakiisha cusub ee loo magacaabay in ay sii wada sida curfiga dowladdu uu yahay uu meerto u yahay. Waxaan u rajaynayaa in ay meeshii loogu dhiibay meel ka fiican gaarsiiyaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in arrimahaas ay lagu tababaro jiilka cusub ee mas-uuliyiinta dowladda ah oo ay noqoto casharada la bixinayo qaybo ka mid ah. Madargaraasi warbaahinta dowladda Garoowe.